موقفك اي قلبه كقبطه تعديه دبدا دلك دبديسه كايمانيا هورنا وا وعديناي ماركلنا وعديننا قلبك موقف كده واحد يهي وحي غرب او تهي دوله فدرالكا سوماليا اي غودها سوماليا او غمتهي اني سو غرب تاكتو اني سن لا اقبلينن هل تاكو اما هل تلاوه او شرع درا او دلكينا دبديسه كتماده runtii meelaha qaar kood hayaaba Soomaalidu aad iyo aad ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yar yar oo lagu mashquulo lama waayo balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale midnimo wadajir ayaa loo gudbi karaa mana maleeynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed وقف صومالي ها وقلت لك يقول لك تقول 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 لك iyo hormoodnimada ay haysatay galmudug inaan wada adkeyno si wada taagno anagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan iskana ilaalinno kana fojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadawga qawaarinta waxa dhici karta kuwa suxun u fakaraya sida dow cadawgu noqonaya qofka maantay meeshii galbigu joogto ama meeshii ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo hor socodkaas iyo talaabada hor loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer galmudug meel ay joogaanba waxaan leenahay mudan gudoomiye mudanayaal galmudug wadadii cadayn bay ka saartay waxaan noo ballanaa gacmaha la is qabsado horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta galbigu leedahay oo aan ka wada mir dhalino oo hore u sii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro dib u dhac iyo si xun u fakar iyo meel aan ka soo gudubnay maya ballanteennu waa inaan dalkana ka xorayna qawaarinta cadow kasta oo lidi ku ah دناها هي مصلحة الصومالية يبدأ قلبنا عن كهر تقنو وعن نقنو تتكو غور رأيه الدفاع إلهي إذنكي آدي آدباء ما